ilaa imaam mahad iska leh ee nodayaasha dhaqanka ay ka soo qayb galay xirfadan qaaliga horta maanta maal allaasmo gabdhuhu allaas ka joojiyeen gabdhahan ka soo qayb galay xirfadan qaaliga ee sharafta leh ee ugu magarsay barordiiqina dadka lagu maaday waad maasantahay inta ka soo qayb gashay maasantahay ee aan waan qodobayn hayaa wax yar baan ka hadlay hadalka lama sii dheereeyo hadalka dirsa dheereey waa lagu nicisaadaba waxa weeye maanta gunnimayn ku jiraa labada qoysa la hadlay waa ogaadeen iyo ma jeerteen anuu nin maxaanay ogaadeen anahay ogaadeen iyo ma jeerteen dhulbahanta way gumeeyeen waxay u gumeeyeen baa sababeen hayaa deris bay la yihiin haddii laascaood la qabsado buu hadal la qabsado waa dheerra taagnaan maysan qabdaarana taagnaan maya dhagax buura taagnaan maya ma jeerteen waa la hadlay haddii la qabsado taleex la qabsado buu hadal la qabsado garowa barqan cad baa la geli intaa waxaan ku darahayaa intaa waxaan ku darahayaa dadka laascaanoo degan ee sida sharafta muujiyey ina cambaashay waa nin hadlay weeye waxba ku dayay nina bartiinu gaashaankinu halkaani ahaado wasiir gaashaan ninka daratii ka horreysay anay ninkaasa la fadhinay waxaan ku wadahadla halka sheegi maayo dhulbahante waa dhiigga nigi madaxweyne xasan sheekh maxamed wuu ka hadlay ra-iisul wasaarena xale wuu ka hadlay ragga ma garanaysaa dhulbahante ee maanta raba isaaq inay usii socdaan cabdiraxmaan oo guddoomiyaha hadda wuxuu ku jiraa godoon buu ku jiraa muuse hantaraabay kor buu ka hantaraabay waa cabdiraxmaan waa guddoomiyihii baarlamaanka waayaan waxa weeye somalilan waay maamulka isaaq cabdirasaaq cabdirasaaq saddexdii shalay xalay dhacday amniga laga hadlayay saddexdiiba muuse wuu ka reebay wuxuu yidhi ninkaasu caqabad wuxuu ku yahay somalilan ciraa wata waxaa soo dirsaday xasan sheekh maxamed iyo xamsa soo dirsaday saddexdii amniga laga hadlayay wuu ka reebay waan soo dhoweynaynaa in cambaashana uu ku xig doonaa waxaan idiin sheegayaa laascaanood qadiyadday ku maqan tahay ogaadeen mays weydiisay ama daaradoo mays weydiiseen qadaraaska bahashiibaqadiyadday ku maqan tahay laascaanood waa ogaadeen iyo waaye ogaadeen iyo waaye gobol aan laga dhiibin ogaadeen oo laga gadan nimaad garanaysaan daaradu waa maya laascaanood waa laga gadan waay iyadana gobollada hadda u qurux badan dhiigsaan weligeed dad laguma gadanin marka waxaa idiin sheegayaa dadka ogaadeenkee ku dhadhow makaahiil iyo maxamed subeer oo derisda ah gobolkaas iyo majeerteen walle iyo bille iyo jidwaaq haddii laascaanood la baabi'iyo iniguna waad ku xigaysaan cawliyahan iyo tolimagana waxaan u sheegayaa iyo dadka kale ku hareersanna iniguna ciidankiina soo qaada geelina soo kaxeeya marka waxaan idiin sheegayaa saxaafadda sharafta leh aad baad u qiyam badan tihiin hawshan marraxaan deris lamaa ku aadi hawshan hawa soo wadaa isugade hawshan ma garanaysaaya hawl qadiyadle waaye warta waan isku badannay shararka aan badinno maalina ogaadeen hashiro maalina marraxaan hashiro maalina majeerteen hashiro qadiyadanna ma garanaysa nimankan kharash bay galeen oo de iyagii baa lalaynayaa ma ogtahay intay dawada u diri lahayaan dad shoodha inoogu gadan maxaa ka qabanna inagu baa shoodhada gadanno oo t v s u yaadhanno taa waxa weeye nimankan ma garanaysaa lalaynaya waa hilibkiinni waaye cidina xigtina ma laho waxaana ka codsanayaa beesha ma garanaysaa daarood siba beesha habsame madaxweynaha mustafa maxamed cagjar oo nin aad u dhiig badan ah oo welibana jifada ka soo jeeda jifada ogaadeen ugu dhiig badan oo herda laguleeda waxaan ka codsanayaa muuse biixi oo idoora wuxuu samaynaya waa arta habar awala ninkii kaa horreeyey wuu lahaa ficilkaa wuu lahaa laakiin dee xilligaa lasma sidoo kale weli mayn noqonin marka madaxweyne kolley waxbaa kuu diyaarsan waxaad kuu diyaarsan halka anugu kaaga sheegi mayno diyaarka haa socdaan dadkaa socon doonee gar dad badan baa tegi doonee dadkaa hadhow yaan la dhihin wiilashiinii baa xagga aaday marka waxaan ka codsanayaa dhulbahanta hero owey baan la hadlayaa hero owey waxaan leeyahay maanta xornimadiinni bannaankay taallaa bannaanka inoo baa taallaa yaanla cabsoonin maalinkiiba ha dhimato shan iyo toban qolood ha dhimato gabdhahan kaaraha fuulay ha dhintaan xornimaa ku xig doonta muuse biixinna xukumi mahayo idoorana xukumi mahayo burcaanana xukumi mayso mana rabno idoorra waa idoor annaguna ma garansaaye waan iska celinaynaa marka waxaan leenahay idoor ow ciidankaaga naga bixi ina cambaasho waxaan leenahay toobaddaan kuu soo qabannaya dhulbahanta soo raac